gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleban Ramax, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali, komishinar Kaltuun Sheikh Xasan iyo laamaha amaanka ciidanka Soomaaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa shacabka gobolka Togdheer ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamirta ka soo baxday komishanka doorashooyinka, waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta shacabka gobolka Togdheer ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidanka amaanka. Waxaan dadweynaha gobolka farayda awaamirta ka soo baxday kimishinka qaranka in ay sidooda u fuliyaan. Waxaa shicibka looga baahan yahay in iyana ay ilaaliyaan si ay noogu dhacdo doorasho xal iyo xalaali. Waxaan ka digayaa in laysnaado fuurjari gareeya dhaqdhaqaaqa baabuurta ee kimishinku bixin doono oo xadidan. Waxaa magaalada Bentoo la saarayaa xilligaa kimishinku inoo cayimay dhammaan gaadiidku. Waxaan dadweynaha gobolka Togdheer aan faraynaa marka koowaad inay ilaaliyaan nabadgelyada, mar labaadka inay si nidaamsan oo hufan uu qof kastaaba u codeeyo, mar saddexaadka qof kastaaba kaarkiisa goobta loogu talagalay inuu ku codeeyo ee xagga dhabarka kaga taala magaceedu inuu iska xaadiriyo toddobada subaxnimo ilaa lixda subaxnimo ee bisha saddexaad. Dadweynaha waxaa laga rabaa inay u diyaar garoobaan safafka si habsan ay u yimaadaan, iyagoo ku talagelaya lixda subaxnimo inuu qofku taagnaado ilaa iyo lixda galabnimo. Lixda marka ay gaadho, wixii kuyuuga taagan waa loo dhammayn doonaa, laakiin qof waliba ha ku dadaalo inuu hore u yimaado, kuyuugana yimaado. Qof walba waxaa laga rabaa inuu diyaarsado kaarkiisa cod bixinta, isagoo qofku eegaya goobta uu ku qoran yahay ku codeynayo, oo weliba uu eegan doono goobta ugu qoran dhabarka xagga dambe kaarkiisa. Qofku waa inaanu mashquulin, laakiin uu ku talagalo goobta uu ka codeyn doono inay tahay goobta ugu qoran kaarkiisa xaggiisa dambe. Waxyaabaha kale dadka aan u sheegayno dhammaan waxaa soo xidhan ololihii, lama rabo calaamad xisbi. Wixii ka dambeeyey shalayto lixdi mukhribnaba ahayd ay soo xidhantay maanta iyo berrito, lama ogola xisbina inuu la dhex maro magaalada ama meel kastaba calaamad uu leeyahay xisbi. Maalintaa waxaa la gelaya waxa weeye waa doorasho, doorashaduna waa doorashadii madaxweynaha. Waa bashiirkii qarankan iyo wadan lahayd. waxa weeye qof walba waxa weeye waa inuu noqdaa qof caaqil ah oo ka fakera dadka caamka ah ee aan ka fakerin xisb uu taageero ama cid kale uu taageero. Waa waajib qaran in nin walba ninkuu jecel yahay u fuutayo. waxa weeye waqti qureenu doonayna waxa weeye inaanu shacabka gobolka Togdheer aanu ku codsanaynaa inay ciidamada booliiska sida ugu wanaagsan ee ugu wanaagsan ula shaqeeyaan. Bulshadaasi koob iyo labaatankii casho waxay muujiyeen wanaag fara badan, bay muujiyeen booliska si wacan bay ula shaqeeyeen, aad bay noola shaqeeyeen iyaga oo weliba iyagu is-abaabulaya oo doonaya inaanay rabshado kasam ka dhicin gobolka. Jaamac Saleban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.